waxaan kala soo hadlayaa studiyaha magaalada Muqdisho ee TV-ga Shabeelle. Waxaan kula wadaagayaa ogeysiis ku saabsan dhaqtarka fadhiya barnaamijka la hadal dhaqtarka toddobaadkan. Haddaba daawade waxaa marti ku ah toddobaadkan barnaamijka la hadal dhaqtarka Dr. Isa Anfac Farax Bootaan oo ah dhaqtar ku takhasusay cudurrada haweenka kana hawlgasha isbitaalka Kal Specialist Hospital. Mowduuca aynu ka hadli doonaa waa mowduuca loo yaqaano antenatal care ama sidoo kaleeto haddii si kale aan kugu yiraahdo loo yaqaano xaaladda loo baahan yahay inay ku sugan tahay hooyada uurka leh. Haddaba aabe ama hooyo, haddii aad doonaysid inaad wax ka ogaatid xaaladahaasi, hoos inagu soo weydii su'aashaada qaybta commentiga ama barnaamijka toos uga qayb gal adigoo naga soo wacaya lambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Mahadsanidiin.